Dugsiga agoomaha ee caalim ee ku yaala xaafadda Caqiib ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku soo bandhigayeen taariikhda magaca dugsiga caalim oo ah dugsi loogu magac daray caalim Yuusuf Cilmi Caynsar taasi oo dugsigani uu aasaasay wiil u dhalay isagoo waqtigana ku sugan dugsigaasi aasaasaha dugsigani ugu horreyntii waxaa xukuman ka bixiyay maamulaha dugsiga agoomaha ee caalim Sheikh Faarax Siciid Cawe waxaana uu yiri inuu markaa waxa nooga gudoonto hadiyada qaaliga ee aanu saaka isaga iyo waalidkiiba aanu markaa xaanu quraanka aanu ugu akhrinay tan munaasabada waxa weeyaan adduunyada maalinba waxba soo baxa taariikh ba soo baxda waxa weeyaan waxa kan u munaasaba een markaa xaji axmed aabihi oo ka sheekh mashayikhii hore mujaahidiin tan kamid aha isticmaalka aha ragii isticmaalka la soo dagaalamay ibn rumlaha sheikh bashir wa hadana in badan aanu taariikhisa maqal ay hadana maalin walba waxba soo baxaya waxa soo baxday in la helay taariikhdiisa maalintu u dhintay xilligu ku dhintay iyo marka xan sheekha isagoo la socda inuu marka xan u dhintay waxana marka khadki muuna suurtagal aan soo saaray sameel badan buu yaala saanagu khadki ayaanu soo naqleen sheekha marka xuyaan isaga markaa haajigu intaas ka dib waxa hadalka qaatay Axmed Caalim Yuusuf oo ah muhsin ka agoontani xaafada degan ugu deeqay dugsigani oo ilaa hadda uu gacanta ku hayo ayaa waxa uu isna xukuman ka bixiyay taariikhda halgan ee uu soo maray Sheikh Caalim waxaana uu yiri abahay uu tagay ee uu jahaatay marka garan ma hayo waqtigi marka taariikhdan waxa qoray dhin xaakin ahaan jiray oo loor jiray Cabdi عبد الرحمن الشيخ بشير نكنا تاريخ دا قوري وقت كو قورينا وقت دير او هره باي ماركا غوريغيس سالا ايغو شيغاي ايو ييلي دبادنا واحد دعاي مويانا وقت دنبا ايا ولا توري تاريخ دي عين كاهيد دبادنا ميلا كنو دو كوتشيري محادكا ايا غلاغا هالي روبكي مانتي نو تيتات كفر بدنا ما شاء الله اي نو داي رحمت دبادناها kaasa soo saaray anigu saddex bilood hortaan ka tagay halkan markii la sheegay aabayna waligeeba taariikhdiisa waraadinay oo aad baan ugu farxay saddex bilood maan maqnayn markii baboonisa soo gadiyay waan aabaha taariikhdiisa oo maanta la helay iyo waqtigu dhintay iyo halka ku dhintay iyo bisha ku dhintay taariikhdaas inaad gaari doonto inaad salaaba sano dambe gaari doonto bay qarbay war iska joog oo inta sugayay buu taas xagan u joogaaban bashiir sidoo wadaad kuma sheegay meel walba ku qoray xitaa wuxuu ku qoran yahay meel walba waa lagu dhigaa iskuulada marka inta hal wad intaas uma aanay ku dalay marka labadan isbu jahaad marna dagaalkay ugu wada galeen marna ugu wada dhinteen aabahayna waxa la yiraahdaa Caalin Yuusuf Cilmi Caynsar labadaba waxaanu ka baryaynaa iyo wixii hore dhintay waalidkeed iyo waalidintiiniba horta markay Ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradiina nimanka wax baranayso qabyaaladu naf ma laha imikana waxa idinka rajaynaya ha barnina qabyaalada taasaan idinka la dacwaday waxaa kaloo iyaguna halkaasi mahadnaq ballaaran uga soo jeediyay mas-uuliyiinta iyo waalidiinta agoontani dhashay waxaana yiraahdeen ayaa u sababa oo Ilaahay u diray oo loo diray waxa soo sharafa iyo waxa soo halqaya iyo waxa soo wanaaga Ilaahay baa amray Ilaah baana u diray Maxamuud Caalin in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo oo ugu deeqo adduunyada intu ku nool yahayna Ilaahay cisi ku noogeeyo ugu dambeyntii ardayda dugsigaasi dhigata ayaa shahaado sharafyo ku maamusay muxsinka ku deeqay dugsigani iyadoo sidoo kalena shahaado sharafyo ay ku maamuseen maamulayaasha iyo macallimiinta dugsigani ku carbisa agoontani Maxamed Saciid Gaxnoog telefishinka caalamiga ee Star magaalada Burco